marka doorashada in la qabto weey urba ay diiday mid baa yeeshayna ururada ilay wax ma aha in simbili waa doorashada qaba madaxweynani wax ururada markii hore badan ka riixday dalkana burburka ayaga maanta ku keenay iyalka dhibaatooyinka ka dhacay marka ururadaasi buun hunguri way ahaayeen buun hunguriguna waxa way iska baabii doona marka hore waxay ahaayeen bibitoyn 200 jeebal soo aadaga meelkiina iska joogan leh haddii dadayna wadanaad ay ururadana ku halkii keenay halkii darag baa keenay ma wadanki budaadiyo dalkii isku xiray waa taa maanta ciidanka midoobay oo billahi uu hurayn oo talaahay uu weeyay waa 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 naga tag aan shacabka caasimadda labaad ee Soomaaliland ee Burco oo maanta ka hadlay telefishanka CBL ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay aan go'aamadii ka soo baxay odayaasha bariga Burco sidoo kale waxay farin u direen qaar ka mid ah ururada dalka oo diiday go'aamadaasi waxa ugu baaqeen ururada dalka inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale amniga dalka kuwa noorada diiday way iska ciyaarayaan ma burburin doonaan iyagu ma wada ku boolas qabsado toosnaa dambe la sameeyo sami doonayaan way iska ciyaarayaan hadii taa hal loo arkay taasoo soo dhawayn anagu aad baan u taagsanahay waxaan u arkaa inay dad doonayaan meelale sigiil markii hore la istamaareysan iyagu iyo maroonkii iyo buuqii iyo doorashooyinkii dhamaa waayay iyo dabcu cumi dalku ayaa iyaga laftigooda wax leenay diidku baxa keena halka doonaysan aad u kaawdaan kii hore shaqayn waayay waridku xal keenay dukan markii waa go'a ka waad haday iyagu wax soo saar lahayn in badan baa wax ka qabta sidee wadanka loo badaadiyo sidee doorasho loo qabtaa maadaama maanta go'a la soo saaray la istaqaatay waa go'aankii kaliya tii la isku raacay buu hayaa Soomaaliya oo dhan soo dhaweysay maxaa madaxweynuhu dhamaa diidii jireen oo jiray ma aqbalayo dhamaanta uu yeelay maxaa ka dooriyaan ma inuu maantana ka diidaa ma dooriyaan waxa la leeyahay roodana waxa halkii keena halkii darag baa keena maanta wadanka badaadiyo dalkii isku xiray waa taa maanta ciidanka midoobay inoo wada alxamdulillaah dad iskayo idinku halkaas ka keenay ma lahayn maanta ururadu markii hore badan ka riixday sharciigu wuxuu ayagu hayaan saddex isbaqarin markay galaan madaxweynaha soo baxay inuu magacaabo dalkana burburka ayaga maanta ku keenay iyalka dhibaatooyinka ka dhacay inaan bihi waa weel hambaadaha dheer nabad gelin oo badbaadi iyo ummadda is casi waa yahayn taabashadii halka wixii ka dhacay sheeg in ururada diiday annagu ma ogolin laakiin ururada yeelay baanu raacsanay mar haddaan maanay annagu qoladii dee waxaanku loogu talagalay in weliba shuruucda iyo loo bedelo iyo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland odayaasha bariga Burco waxay ay soo saareen waan ogol lahay annagu ma diidin waayo waa niman aanu isqabanno waa niman odayaasha dee aan mar haddaanu saddexdii dee ku jirno annagu ururada saddexda xisbi qaran ku jirno kursigana maanta halkaas noo yaala waxaan leenahay qolada kale xisbiyada kale iyo nimankaan wada degno Soomaaliland oo dhan waxaan leenahay maanta waa idibareynaa cod baan idiga baahanahay qolada buul hunguriga ee ururada ay diiday go'aankii ay soo saareen guddigii isxilqaamay ee lagu wada najaxay ee cid walba ay yeeshay qolada diiday dee anigu waxaan u arkaa marka horeba buul hunguri bay ahaayeen wulhunguriguna marka la furfuro dee uu iska baaba'a marka waxaan la oran lahaa dadka ka harina toban baa heedeen sideed baa heedeen sideediina dee haddii aad saddex ka mid aad hadhaan dee idinka cirka roobkoog waxaan soo dhaweynaynaa go'aamada ay soo saareen beesha habar jeclo ee go'aamada aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabkii gobolka Togdheer marka ururadaasi buunhunguri way ahaayeen buunhunguriguna waxa way iska baabi'i doonaa marka hore waxay ahaayeen bibitoyn sidoo Faisal Cali Waraabe uu sheegay bibitaad bibitadeena iska xirta way kacayn anigu waxay ila tahay inay waxba haynba waxbaba inay gacanta ku haynba ila tahay marka waxaan ku oran lahaa buulhunguriga adeer dadka dhinaca ka raaca haddii ka raaci weydaanna dee waxaan ku yiri waa Soomaaliland inta kala niga badan nimanka doonaya ta ururada haddii ay doonayaan waxa weeyaan ta ururadu in loo qabtaa day doonayaan wax soconaya maaha waa wax rafidan weeye tii madaxweyne laba sanadood oo dowladda Soomaaliland dib loo dhiso oo ciidanka iyo shacabka la ohodeeyo qodaxdii dhacday iyo halka qarxii ka dhacay ee ciidamada maanta qura ku dhacay shan iyo soddon sanadood soo dhisnaa ee aan weli lahayn ilaa la baadi doono qarxii la soo qabto mooyaane wax soconaya ma jiraan ururada ay dhahaan dee ama ma jiro daadar waxaan leeyahay ururada daadar maalin baheed waa maalin maalintiina sidaan leeyahay daadar daltara burbur uma baahna shacabta reer Soomaaliland dee waa wada walaalo waxaan leeyahay dee nabad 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 tahladu baaqa daadar nabad baan doonaa daadar nabad ayuu shacabtu doonayaa dhibaato uma baahna dee
ina yaro diridii hooyadii ta soo dhirtay ila hadda urba fadhiisana ma baahni labadii talaan la yaabna ila urba baahni cid ma baahni laakiin talaan aad yar halka taadli inta ila musabixina wani jawaab mid baan oranaya bilxuula ma musabix baan mid oranaya waxaan leeyahay waxaan aad dhiday eer eer tanada aad dhiday sidii loo soo hor lahaana ada faludeeda la daan raba ciidamada Soomaaliland ee ayanta dhawajiinta lidu laayina halka lidu laayina adan taa doona mid la madaxweyne waxa uu leenahay noo soo tala bixin loo jawaab hanoo aamusna ciidamada wixii laayay noo sheen madaxweyne ta horta ur maanta meel uu ku hadlaba ma joogo shaqada xisaab bay maraysa xisaabtiina dee muxuu hayay waa kuwa ayagii iswaafaqay goon wada qaatay urur siyaasadeed marka gebigiisa baa hawada laga saaray dadkii nucnucu keenaba ururada diida waxba sheegi maayaan waxay tarayeen baa yaraa horro may soo halgabeen shan iyo jibi kaga bood ahaayeen marka halkooda ku hadhay baan ku leeyahay ururada diida inay go'aankay waa sidaa fariin waxaan u diray dib halkiina iska jooga ku goobal soo halagni laa boqol oo jeebel soo halagni halkiina iska jooga leh hadda dadayna wadamaad hadaan ka hadlo ururada siyaasadda iska xiiqaya waxaan leeyahay waa daalisaane cagadhigta oo adeer danta dalku ayaa laga taliyay go'aanka ay soo jeedisay beesha abar jecle ay soo jeedisay ayaa dalka laga hirgeliyey ilaa madaxweyne u qaatay oo cid walba qaato la soo dhaweynaya waxaan leeyahay ururadan uguma jirto doorashada laysa saaray labada tawrada iyo madaxweynaha marna wada qabanayo inbaa waddanka waxa leh ururada waxa leena waa iska ciyaarsana hadaalina ururada waxaan leeyahay dayna ururada qaar way tanaa isleenba sida ururka kaaho kale ururka burwaaqo ururka maxaan ku dhahday waa beri ururka horseed ururka ururadan daalaya iminka odagan la yidhaahay hebel axmed samatarka ismaaciil samatarka iyo nimankan kale iminka le go'aanadan waa diidanay waxaan leenahay waa khaldantihiine khaladkiina qaato soo raaca xisbiyada kale sida ururada kale u diideen dalka doorashadii madaxtinada ayaa la qabanayaa taasunba wadanka ka dhacsan waxaan jeclahay doorashada in la qabtaanu urur baa diiday iyo urur baa yeelay toona garan maaye waar madaxweyne waxaan leeyahay waar doorashada qabaniyo doorashada oo qabsan waxaan leeyahay odayaasha gobolka togdheere burco ee markaa doorashada adeer in la qabto weey ururba ay diiday yimid baa yeelay toona ururadan ilay wax ma aha in simbili waa doorashada qaba madaxweyne niyo waxaan la isku dilayay dadku isku leynaya waa doorashada ururadu maanta hadday diideen waa nimad Soomaaliland burburinayo maanta waa kama dambaystii wallaahi hadday diideen waa lagu dhaqaaqaya ururaduna meesha hadda lagu dooranayo iyaga garanaya waa kama dambaystii maanta hadday ururadu diideen waa lagu dhaqaaqaya meeshan iyo nin walba gaadhigiisa isku waday garaan gobolka ragga waxaan leenahay beesha abar jecle gobolka nala degtaa go'aamaha soo saartay waad ku raacsanay annaguna garabkiina nahay iminkana codka naga baahan waan soo saarana madaxweyneyga marka garabkaga baahanay sista garabkaga leeyahy rarkiiyo cabdilaahi darawal iyo ilanta yariyo marka iyaguna haa qabalaan baa leeyay waa qaldiyin ku haste axmed maxamuud ibraahim boqore c b i t v burco maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121